قدیگا که هولن بدبادین تا دون تا کسو عاریده حیب تا مگال دا بوساسو ایا شگه این ایمیل گو گباه مرایسو وحا اینا سیدو کلا دلبادین این لگا قیب قاتو ارین تاسی وریه این حمسی عبدالرشید جماع ایا ورکن کسو دیره مگال دا بوساسو این کستو ای سودا و ترچدی ای گناعساتا دیو شعب کو ای که قبیم بدبادین تا انتید سیده دمالیان ای سارن دون تا الحفیس ای دوان کسو عارده ای حیب تا بوساسو شعب که قیبی سکل دوان ایا سوح والباحل هوری مادا مرصد یر ای دسمه دو سعطو سی ایوگا قیب قطان دسمهان دکدن معمل که ای لگو بدبادین ایو دون تا الحفیس دلن يروحا وين قناعسات علم وحقرد إيا مسوليين كاترسان حكومة دا أيا جهدي قل يي سيدي ودامين لهايين مرسادة لغو بدبادين إيا دون تال حفيس شيخ فؤاد محمود حاجي نور أو قدوميوة قدiga بدبادين تا انتدا سارن دون تا عيبتا كسو عاردي أيا بلشاد وغم هاد عليي سيدي وغاقب قادن إيان بدبادين تا انتدا دون تال حفيس سارن وحيربا إنو خري كلما شقدا كنتن متر أيا انجنيرادو هرتبي هاد ليهين كنتم كامتر او مولكا وحان ربنا شقد او ان ودنو دعاد او ان بدينو كرتيد او ان بدينو شقد او ان فودينو انجينير عباس او كميدا انجينيرادا وقتيغا كوبخيي دونتن سي متدوعني ما احنا او شقينيا ايا ددكا باورتا دغه حقادا وته او باقاي ان اي قيبتودا كا قاتان marka mashruucan waxa ay tijaabo fiican oo la sameeyay oo Soomaaliya laga yaabo inay degmooyin badan ama magaalooyin kale ay ku dhiraan in ay dadka sameystaan hadda waxa weeye waa ilaa 2 milyan weeye nabadon abdiqaadir ahmed ibraahin xarago iyo qayb ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka ayaa dhankooda ka hadlay sida ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta hantida dadka Soomaaliyeed ee waxay ku bilaabatay si dib yar ee waxa insha Allah dad muxsiniina oo isu tagay oo injineerale oo magaranaysa ganacsatale oo macad odayaale shirkadeheena insha Allah wadooyinka kullu waa la isu wada yimi inaanay daalin oo wax kasta oo maartay lagu taakulayn karo wadada dekeda la dhisaayo oo shacab kuleeyahay oo hadhow lagu intifaacayo in wax kasta lagu qaban karo anagoo ah gabdhihi boosaasood oo aan kala maqnayn oo heegana oo dhaqaale iyo xoog midna aan hakranayn inkastoo madaxda dawlad goboleedka Puntland ay heshiis la galeen shirkada DBO oo muddo 30 sano qabsatay inay ku dhisto degada Boosaaso ayaa haddana waxa moodaa in bulshada Boosaaso oo iskaashanaya ay muddo 4 bari agudahood ku dhameen rabaan degad yar oo macmal iyagoo qaarkood ay sheegeen in ay degada Boosaaso ay muddo sanad ku dhameen karaan shacabka iyo ganacsatada iskaashanaya waxa gudaha dalka ka muuqday fafaalo wanaagsan oo lagu soo kabanayo xoladii sukay dagaaladii ururdii madiyada ay muddo 30 sano dalka ka wadeen waxaana dadka Soomaaliyeed ay haatan iskaashanayaan iyagoo ka qayb qaadanaya si ay horumarka dalka qayb uga qaataan ayna qayb ka tahay tan hadda Boosaaso ka socota Xamse Cabdirashiid SPC Boosaaso